waxaa deegaanka Xanaanbuur oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka socday dadaallo lagu xalinayo dagaal beeleed halkaasi ku dhaxmaray laba maleeshiyad oo wada dega halkaasi. Xildhibaano ka kala socda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waday dadaallo la doonayo in lagu xaliyo dagaalladaasi, waxaana ay ku guuleysteen in heshiis hordhac ah laga gaaro dagaalkaasi. Wasiir dowladaha wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa warbaahintu akhriyay heshiiska 12 qodob oo ay isla gaareen odayaasha labada dhinac ee halkaasi beelahooda ay ku wada dirireen. Waxaan isku raacnay qodobada hoos ku qoran iyo odayaasha dhaqanka. Qodobka ugu horreeya, odayaasha dhaqanka ee Ceer iyo Saleebaan waxa ay ka xun yihiin colaadii foosha xumayd ee dhex martay, waxayna ka tacsiyeynayaan khasaarihii ka dhashay naf iyo maayl. Qodobka labaad, waxaa laysla gaaray xabad joojin buuxda oo shuruud la'aan ah, taasoo ka hirgelaysa dhammaan deegaanada colaaddu saameysay. Qodobka saddexaad, xabad joojin waxa ay ka wada dhaqan gelaysaa dhammaan deegaanada ay labada beel Ceer iyo Saleebaan wada degaan ee colaaddu saameysay. Qodobka afaraad, in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhimi kara ficil iyo hadal, intaba si loo soo celiyo kalsoonida bulshada. Qodobka shanaad, deegaanka Xanaanbuuro dib loogu soo celiyo shacabkii ka barakacay si noloshooda ay caadi u noqoto. Ciddii jebisaa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade, waxaana ciidanka amnigu fasax u qabaan in ay ka qaadaan tallaabada ku habboon. Qodobka toddobaad, waxaa la dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala imaanaya beelaha ay dagaalku dhex maray iyo xubno ka socda dowladda Galmudug. Qodobka sideedaad, laga bilaabo 13-ka bisha waxaa ka mamnuuc ah deegaanka Xanaanbuuro lagu dhex wato hubka waaweyn midka yar, iyadoo ciddii lagu arko ay ciidamada amnigu amar u haystaan inay kala wareegaan hubka, qofkii watana ay ka qaadaan tallaabo ku habboon. Qodobka sagaalaad, gaadiidka gaarka loo leeyahay ee lagu ogaado inuu ka qayb qaadanayo ficillada nabadgelyada lidka ku ah waxa uu wajihi doonaa ciqaab ku habboon. Qodobka tobanaad, laga bilaabo maanta oo 13-ka bishu tahay, qof walba oo geysta fal dembiyeed waxay odayaashu labada beel waajib ka saaran yahay inay soo qabtaan. Dagaalka ka dhacay deegaanka Xanaanbuure oo ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ku barakacay dad shacab ah oo halkaasi wada degnaa si ay uga fogaadaan dhibaatada kasoo gaari karta dagaalada halkaasi ka dhacay. Sagal Xasan Maxamed, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.